دب خسارة جيست أي كك أي جوري كوي على حافظ دا أكتوبر أي مجال دا عير جابو دب كانوا ساكة تضبط يس سبحان ما هلا أي جوري قاسي أي وحى والسبب أي إن جبي أهم بو شوف بيلو جوري قاسي هسي يش ما وصل سببين وحنا سيدا قويس كد جنا جوري قاسي أي نو شيء جين ودب كان كك أي كورنت دا جوري قاسي سوق شاي يجو باق دا رود دري حكومة دا سومالي لانا يجو باقين إن يدب دم مسكين أن مجال دا عير جابو يجو أريما سيكا الله ينا وحدا لدودي كم دها برجع مرك دب كوي خبصان عيركم عرر وسودامي دبوده هذا ضمينا بيش انه دولد بشكر سلعتي قرنا ساعه عاشوره ما راي من واحد اغا غير تدريس على مرتادو سوغا نو كلا برنب لفايه كلا بحنا كوري ولا الهير بحق ورك جيري دبل النهار كي دبكي وكو قرحي شعر باكو قرحي مركي تشدي با كي ساعه نو قبصداي شعر كي سلا تشدي بس دقدي بو قبصداي صدقاتي مركو قبصداي ان انك يا غوري يا دنيا دبا نقط ساعه كل ليل عيد لا سنه كقيل للدوله وا قرعنا شعبك بويدا وا قرعنا عيد لا عيد نو صدقه ما ترتو غوري كنا ما بسين هدي مغالده دبدمس ليده هي شعبنا بختيه او نو دوله وحنا كعترنا ان مغالده دبد misnala soo gaaray tan khasaara halka ka dhacay waa aragtaan alxamdulillaahi cid kuma dhiman dabku wuxuu kacay salaakas miina subaxdi marka reerkii ku jiray waxay ilaahdeen waxaanu aragnay shoorkaas oo boodaya dabkiina dadka baqtiyay magaaladana gacantooday dadku marka dabku ko ay ku baqtiyaan hadaba waxa weeyaan damdamis male magaalada tan male damdamis wada kuma wuxuu noqday magaalo qura iyo madar qura iyo dekad quru noqday waxaanu leenahay kuwa mucaaradka la soo ordayaan yen cod baan u dooneyn ma kari kari waay in ay keenan hal damdamis ay wax ku helaan cod ku helaan laakiin cod laga heli maysa حافظ يا معارف مدنا لجيل ميسا دو شركتها دبك الشداء قبل سنة وحن نكرمنا خسارها دعي هرم هو دعو دبس هو دعي كان ما انت دعي يكي هرم هو دعي با وحن نكرمنا هرتو هرين دولد صومال الله يا شركتها دبك الشداء الرين تانا وارين الدون كعان كدعي وحن نكعبان انا دمت مثلان قبل كتشرتا او قريق كستا كبتا فرحا لقو بختي يوتاتكو وحن نالين هي دولد دحي صومال الله يا دولد هو سبا gurmadan gobol kasana maalin kasta waxa guriga gubtaba saasa aan ciid filoogu baqtiya iyo biyo shacabku baqtiya tay hadii ay jirto dabdamis magaalada dabdamis leedahay mu gubteen iyo kuwa hore ee tada dabdamis magaalada ma laha waxaanu ka codsanayna in dabdamis magaalada la keeno dawlad iyo qolada leey dawladuna waxa weeyaan waxba kuma soo darsanin may imanin hata hadii dabdamis la waayay may garanin de waxa keentaan booyada magaalada lagu baqtiya guriga dabkan wuxuu qarxaysaa ka ilaa todobadii iyo mirdho shacabka ku soo yaacay dib badan baa naga gaadhay mid caagad biyo ku soo qaada mid ku soo qaada mid weesaysa ku toojiya waxa laale wax naga caawiyo xagga dawladda rwaan dawladdu waa dawlad ballaaran 3-4 sano shaqeynaysay magaalada dhalmaane lagu guray gubta waa laga waayay wax damdamis oo ka qayb qaata hawsha waayo sababta oo tahay waan u qaadan waayaan ku xasilaa damdamis ba gobolka jooga ilaa kaalmo hore gubtay guriyo hore gubtay saako dhan dhibta naga haysatay guud dawladdu waxaan u sheegayna madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo bara saab gobol waa in gobolka loo doono damdamis hadii kale dadka aan la guuray danka kalena maareeya shirkadda Leedhka ee Sebco Jaamac Ahmed Ayaan le ayaa eedeymahaasi ku aadan in khasaaraha gurigaasi ka dhashay uu keenay Leedhka shirkadooda ayaa waxba kuma jiraan ku tilmaamay eedahaasi loo soo jeediyay dadadaas ka dhacday magaalada Arigaabo ee guriga gubtay ee dadkii ay leeyihiin waxeen shirkadda ka mas'uula dabkeeda anaga wax shoro naga yimid ma jirto mashiinada caadi baa hayaan wax kala cabashaa oo mad kale aan ka dareenayn ma jirto ee operatoradii wax walba ma jirto waxa ay anaga noo soo gudbiyeen waan wareysanay guriyaha ku xiga aniga ayaa saategay oo ka jiray dabka markii horeba wixii ka dhaca guriga gudhiisa macmiilka ayaa ka mas'uula sandaqada ay saad dabka la soo baxay oo banaanka la yimi anagu dabka waxaan u joojinaa guriga halka saacad u timaado fayarta hore wixii kale macmiilka ka mas'uula si kastaba ahaatee khasaaraha uu dabku sababayo ayaa ku soo badanaya magaalada Ceyrgabo iyadoo aanay magaaladu lahayn wax dabdamisa Cabdiraxmaan Axmed Ilaa